لطاليها سياسة دي حرير كبارلمان كمدحوينها الصومالية زكريا حسن قاشان والله هذا ليش بلا يا شيغي إن الشوبة يدباتو بأن كوهيين شعب كودغن مغالدة بعدوين وعو حسي انتر دور جير شعب كمغالدة سعيلة دقالمين شباب بلس مركي دنباء يحوك قبصدين سيد حسن كور هالكاس نهاتا لغساري الشباب وعاونا او تلمامي زكريا إن حد مغالدة بعدوين اي كسوين عيدن كحوك دالك إسلام مركان اي مركة لكبيحين دورين عيدن كدولد مغالدة بعدوين استغنوا هوسته كحريقي ان شباب ايسن او بابعدي كرين اوود عيدن كحوغا الصوماليا iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanay dagaalku wuxuu ka dhacay magaalada afkiira meesha dhacay laga soo galay marka wax badan ma intaa laga koray marka uu sheegay meesha dadka meedka yaala waaye marka gudaha magaalada dhexdeeda ah dagaal bal baahan ka baahsan kama dhicin dagaalka afka hor uu ka dhacay markii afka hor la jiirayna ciidamada jawaabay ka soo galeen wayna baxsadeen way ka carareen marka ان سعاده مسؤول الدفاع عن كرواتيا ليش انا بعد وين انا وامال استراتيجيه او الا الدفاع لو قحط والله لكن ما بعد وين دفاع وايي بل الدفاع عن كرا لما ارك ارتو قفكي يقاندا يجي ديالك انت سو فهمي كرا اقرات واتهي سعاده لا سو دافاي واحد قيمها او كدعي ما جيران دغان كان اي معين كيا ما تقيم ما انت بيجي واحد قيمات ليني او تبع مين انت اللي قبل ما بحاي ما يسمينه وحواي وحواي الى 2020 كي 2020 waan isalkii ayaa la badan ka dhacay dadka deegaanka ay istii shabaab ayaa markaas weerar ahaa balwa balwa way iska caabinayeen iska caabitaasi ku wadeen waqti kadibna aduu waxaa dhacday ayaga ay qabsadaan saddex sano inay istii ilaa waqti ay istii marka uu reis marka muddo saddex sano iyo goob ah la saaro oo shaqa mar hadda aanan ku socono istaraatiijiyadeena waxa waa inay mar dambe ku soo laaban ciidanka dadka deegaanka ayaa la ciidameynayaa macuusilay baa qornay ciidamada jiraayaan ciidamo xoog laha joodaka deegaanka aan midaynay jawaabku mar kasta waxay ka faa'iideystaan khilaaf qabaailka ah dad marka qabiiladii ah iyaga u adeegaya ayaa markasta waxay ka shaqeynayan qabiilada sukutaadaqa inta aanan dagaalka qaadin waxaan ka shaqeynay dadka aan degaan midayno oo aan isku mabda marka fursad dheer ay kasoo geli karaan ma jirto dagaalada xoogan ee u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan deegaanada galmudug waxaa looga saaray Al-Shabaab waxaana ay dawladda Soomaaliya goortii horeysa shaacisay inaysan joojin doonin dagaaladaas inta guud ahaan dalka laga saarayo Al-Shabaab ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab koor nambarka xidig 1-1 afar gees.